wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee Soomaaliyana waxa uu amray shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale shirkadaha loo shaqeeyo inay u hoggaansamaan xeerka shaqaalaha ee Soomaaliland. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Obsiye oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay isla markaana u soo jeediyay shirkadaha iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya gudaha dalka inay u hoggaansamaan xeerka sharciga ee shaqaalaha ee Soomaaliland kaasi oo la soo saaray 2004. Waxaan maanta isugu keen yeeray waxa weey arin inaan bayaamiyo arin aan in badan ka hadlay ee odmiidiyaha muxuu aha aan kaga hadlay dibadda iyo gudahaaba arintaas waxay qusaysaa shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya shirkadaha ganacsiga hay'adaha muxuu caalamiga hay'adaha maxalliga ama wadaniga ah intaba waxii ka soo haray shaqaalaha rayidka ah waxa la yiraahdo waxii ka soo haray shaqaalaha dawladda u shaqeeya shaqaalaha dawladda iyo shaqaalaha rayidka ayaa la kala yiraahdaa marka arintaas oo aan qodobo ka soo qaadan doono ilaa 3 qodob ayaan waxaan rabaa inaan bayaamiyo saasan ugu yeeray muxuu aha warbaahinta maanta ee warbaahintana aan ka bayaamiyo si sharciyana ama muxuu aha aan u gudbino aan muxuu aha u bayaamiyo waxaan ku horeynayaa qodobka 3-aad ee xeerkan oo ah ka hadlaya diiwaan gelinta shaqaalaha iyo heshiiska shaqo labadaba diiwaan gelinta waxa uu qofka shaqaalaha waa la diiwaan gelinay heshiiska shaqo ee qofka shaqaalihi uu hay'adda u shaqeeyo uu la galayna waa la diiwaan gelinay su'aashu waxay tahay halkee laga diiwaan gelinay waxa laga diiwaan gelinayaa xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee qaabilsan arinta oo waaxda xiriirka shaqaalaha leh shaqaalaha rayidka leh ayaa laga diiwaan gelinay qodobkiisa koobaad intaan sharxi lahaa waan yaro dulmaraya marka hore qodobka koobaad faqradiisa koobaad baan u jeedaa qodobka 3-aad faqradiisa koobaad waxay sheegaysaa qof kasta oo shaqaale ah oo ka shaqeeya shirkadaha iyo hay'adaha aan dawladda ahayn waa shaqaalaha rayidka ee xeerkan saameynta ku leeyahay waa in la diiwaangeliyaa qofka shaqaalaha waa in la diiwaangeliyaa lagana iyo heshiiskaba waa in la diiwaangeliyaa xaggee laga diiwaangelinayaa lagana diiwaangeliyo xafiiska waaxda shaqada ee xiriirka shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa laga diiwaan gelinay. Geesta kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Obsiye waxa uu sheegay in ka wasaaradana ay diyaarinayaan guddi ka kooban 3 xubnood oo iska kaashanayaan loo shaqeeyaha iyo sidoo kale wasaaradda kuwaasi oo shirkadaha gaarka loo leeyahay u soo xuli doona isla markaana imtixaanka uga qaadi doona hadba shirkadii u baahan shaqsi cusub oo ay u shaqo geliso waxaanu yiri faqradda koobaad waxay tilmaamaysaa oo qeexaysaa jago kasta oo ka banaanaata hay'adaha iyo shirkadaha kor aynu ku soo sheegnay waa in ugu yaraan 2 usbuuc lagu faafiyo wargeysyada wadaniga jagada banaan shuruudaha iyo wixii faahfaahin ah ee la xiriira shaqada banaan ee la baafinayo shuruudaheeda iyo shaqadu noocay tahay intaba ugu yaraan 2 usbuuc waa in lagu faafiyo wargeysyada maxalliga koob faqradda 2-aad xulashada araajida imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba imtixaanku wuxuu noqon karaa qoraal wuxuu noqon karaa interview iyo af labadaba imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba ee tartamayaasha jagooyinka bannaan waxa wada jir u sameynaya guddi ka kooban 3 xubnood arinta aad loo fahmo 3 xubnood guddi ka kooban 2 qof oo loo shaqeeyaha ka socda waa hay'adda qaadanaysa shaqaalaha 2 qof oo ka socda iyo sarkaal ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xafiiska shaqaalaha xiriirka ama shaqo qorista ka socda waa 3 qof wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay gundhiga xeerka iyo sidoo kale qodobada uu ka qabo shaqaalaha ajaanibta ee ka shaqeeya gudaha dalka iyo sidoo kale qaabka ay u shaqo gelin karaan shirkaduhu dadka ajaanibta ah. Xubinta 8-aad ee qodobka 3-aad faqradiisa 2-aad waxay sheegaysaa in muxuu aha ogolaashasiinta waa work permit abyaalayda afka qalaad waxa lagu yiraahdaa work permit waa shaqada ogolaanshihii iyadoo aniga wasaaradda shaqada arrimaha bulshadu ogolaanin in khibradda muxuu aha qofkan
laga maarmi waayay oo aanay soo siinin muxuu aha golaanshihii de bal iska shaqaleyn maayo taasa loo raacay. Ugu dambeyn wasiirka ayaa waxa uu faray shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale shirkadaha loo shaqeeyay inay sida ugu dhaqsaha badan la ugu hoggaansamaan sharciga shaqaalaha Soomaaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.